السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتا كسو دو جا جي بي تي كورس أو آن وحال دي دونو وحول بكو سابسن جا جي بي تي سيدي أول حال ليسا جا جي بي تي سيدي ويديني ساسوالها اكزيكت لا أوباهان تان مربضو محادي عزي إن جا جي بي تي آل شاكي ساتو لكن وحي آد كربتي آدن كهلين سو سيدي أول شاكي سيني سالقود والبسوماني هاهاتو إنجليش هاهاتو سيدي نلوش هذا معلومات نلول معلومات كاغو ودبقى ساتجا جي بي تي بيكوس مالتو صبح إلا يهد أني استعمالا مالين أنا استعمال المرا وشقوين كأن استعمال جير هولي ويقاد جري مالمو مدوين دير إيه قاد جري حدو حيقا تان ساعدو إي وقت يوك كوبان أي يوقا تان سو تول كان أيان آدي آدو ففاهن دونا إن شاء الله إن فيديو كان مركو حيوكو سابسين يهي دمان قيباح كالدونا دي بيسنس آتهاي waxaan sameeyay doona business iyo ideas sida loo sameeyo waxyaalaha hadda caafimaad ku jirtid hadii aad ku jirtid qaybta education ka hadda macallin tahay hadii aad tahay qof in reports diyaariya data qof email istira in dadkay adaa u shaqeeyo dhamaan oo anfaca sababto ah contentyada internetka ku jiro dhan ayaa la sameeyay marka in intaan ugu gudbin marka in video gaani arimis waxaan rabaa inaan mahad celin planner soo jeediyo in jeemurira oo director ka ah in Flint Institute of Technology ee runtii aanteeda way adkaan lahayd in Soomaaliya laga isticmaalo in ChatGPT because hal sano ka badan oo jira in Soomaaliya waxa lagu isticmaalay VPN ee runtii aad u dibadnaa dadka oo dhan mood access gareen karin laakiin hadda masha Allah qof walba wuxuu ku sameysanaya taleefankiisa aad ayaan ugu mahad celinayaa Munira ee runtii video gaana in ayada sabab ah inaan sameeyo sabto ah mudooyinkan dambe waaro inaan sameeyo laakiin waxay u qasbaysay in aan ka fikir sida loo isticmaali karo dadka su'aalaha ay weydiinayaan waa su'aalahaas marka masha Allah aadi aad ugu mahad celinayaa arinkaas waan ku faraxsanahay tiimkana waxaan rajaynayaa inay aad soo dhabeyaan in halow mahad celin insha Allah dadaalkii effort ee bixisay marka waxaan ka hadlaynaa waa maxay ChatGPT horaan si guud galno fiidiyowga waa dheer yahay in soo qaada kafeegaaga ama shaaxaaga in waxaan aad iyo aad u dul tagi doonaa in prompt engineering ka sidee ChatGPT aad exactly waxa arta weydiinaysa si oo ku siiyo waxa u baahan tahay ilaa sababtoo ah waxaan waa AI content yaa lagu generate gareeyay content oo ku siinaya marka waxaan ku xiran tahay based on your input marka sidee su'aasha saxda u weydiinaysa marka maanta waxaan in sameyn doonaa door qaybood aan sameyn doonaa waxa kamid ah prompt engineering ka sida content creation ka dadka raba inay soo galaan social media tusaale ahaan inay YouTube sameeyaan TikTok and Facebook Twitter X so you know wax badan ayaa ChatGPT laga faa'iidaa runtii daily life ka oo kamid noqda macnaha aniga hadda sidoo kale educational content taas sameeyaysid business analysis taas sameeyaysid web development in programming sidoo kale qayb waxaa jirto blogging oo runtii ayadana aad iyo aad hot u ah iyo qaybta ugu dambeysa aan ka hadli doono daily oo runtii ayadana ah image generation oo aad generate gareen karto images iyo something like that so waxaan idin tusinayaa marka sida ChatGPT exactly aad u isticmaalayso oo weydiinayso waxa u baahan tahay si aad u hesho waxa adiga aad raadinaysid hadda problemku jira waxa waa dadkii su'aalaha weydiinayaan laakiin su'aashu sidoo u urumaa marka prompting naftirkeeda structure ay leedahay structure kaas marka aad iyo aad ugu hadli doonaa haddii ilaahay karaan noqdo marka let's go ahead and get started waxaan ku bilaabaynaa waa maxay ChatGPT alright ChatGPT waa AI driven ama waa AI application oo loogu talagalay conversational model way waa la shaqeysanaysa waxaana sameeyay shirkad la dhahay OpenAI oo runtii ka shaqeysa arimahan AI iyo something like that waxa loogu talagalay marka in waa mashiinada jir jir oo leh casriyeey way waxa marka uu isticmaalaa in data lagu train gareeyay internetka data available ka dhana lagu train gareeyay soo kale meesha aan ku xusaa mudan versions iyo wuxuu leeyahay qaybo kala duwan hadda weegan hadda aan ku jirno waxa la announce gareeyay in ChatGPT turbo or runtii advanced ah oo waxyaalo badan limitations hadda jira lagu sii kordhiyo marka ka hadlayna soo kale wuxuu marka awood u leeyahay ChatGPT inuu fahmo sidoo kale uu generate gareeyo in sida qof bin aadan inuu hadlayo oo kale text iyo kula sheekaysana hadda inkastoo voice iyo aad isticmaali karto sawir aad isticmaali karto laakiin sida bin aadan oo kale u hadlaa macnaa marka su'aal weydiisid sometimes waa adaa dash ku dhacay macnaa adaa la yaab ku dhacay sidoo wax u generate gareeyna sidoo u fahmaayo sidoo kugu soo jawaab celinayo sida u fikiraysid isi ka balaaran oo kaga fikiraa sababtoo aqoonti wax ku jirto internetka dhan ayuu hayaa marka lagu train gareeyo
سو مركز سيدي من آدن أقل أيو كل حد لدونا سو قلو حكسينا solutionist وحكو فوذينا يا تسكس فربضان أو real time أحاطو أم وحول أدي any kind كوفي كيري كرتا أو جا جي بي تي أوف أيدي سكرتا معنا سو حيالا أقو هل لينا مركز عشر كان وحواي prompt engineering prompt engineering رمتي وحواي ماش ودي بك بضم معي حتي prompt engineering أفانتو وحواي وح بدنا نقوف ضانا إلى سبتوا سؤال شيء وحوي ديني ساس الصح سدا وح أقرب تدا وحوي ديني سا شغل حنا كلينا content creation سدا content لو سمعيا إن جا جي بي تي أو هاللي دونا شغل education على مركز جوكتيد سدا and materials كا tutoring كا subjects كا explanations كا سدا كلا complex topics سدا وبتلسا and simple terms أم وح فلوس أو ليه سائل عشر مركز ديارنا وأنا قانا معلمين تا وقت بدني كمرانا أنا هاد كوكا عشر مكان ديار جريد a lot of time ويقن خالي جريد لكن now وحاليا وا hours in عشر كي اسبوعنا نانكو دياري so سيدوك لقيبه بيسنس كا سيدوك لإن اكو analyze كريسو data trends in reports in اكو قرطو automation in اكو سميسو so كلا سيدو ارنكاس ام سمينو اركي دونا so كلا web development that could program risk especially web development حتى داي لكن any way او استعمالك حتى any kind of program او استعمالك حتى لكن هاد مادام او development اني ان بروك اي ان وحاس داي web development يسو قادو اي وحاد استعمالك حتى any kind of language سوالا html css javascript وحاين توز دونا تجاوين او كسمين ايو ايات كسمين كسوكر react next any kind of ان ايات كستعمالك حتى طيب وحليله برك بلاجن وحليه بلاجن سلاها بلاجن سكبيك بيسكلي وحواي وكستم ان جاتس او لودياري سبيسيفيك سؤالان كو حلو تلقي اليوتيوب سكريبت كو سمينايو كو حاجر كود كلي لو تلقي ان ادي ا لوت اوف لايبرز اجنان كو ميمس كو سمينايو ارك دونا ان اوف سوبر فن يسكل قريب كلو حليين دالي ان دالي يغان حواي ان ايميج جنريشن وان اتس الايميج سويز ايميجز او هاي كواليتي موكس ويب ديزاينز انا مبدنا اقسمين كرتا معنا تستاوين واسمين ان شاء الله سو سيكشن ولبن وحام سمين دونا اكزامبلز ان براكتيكال اكزامبلز انا عمر دونا ان شاء الله سو سهر وشيغي فيديو غان وحو انفع قف ولبا هدا تاي ماركتر هدا تاي معلن هدا تاي بزنس بروفيشنال هدا تاي ديفلوبر فيديو كان سوبر هيلب فلوكوية إلى زبط تلاوين بدناكم مردونا سيدو كلان أخي هذا إن ثيوري بدنا ما كجري دونا إنت بدنا عشرة دي ثيوري ما هو براكتكال سو براكتكال نما سمين إنا اللونج سايد بد ثيوري بدنا كجري وحيالا بدنا إنا شرحو آداء وشرح الله بحنان دونا أوكي سو مركود مركا وحاق باحنا انتان هولك لقلين هور جات جي بي تي سي او اكسس قرينا انتان وحاق لقلين مركود وبسايت تك ان لينكي هان قلو فوق اما لينكي هان دانا سمينا ايو ريال كويك لينكي هان مركا فورتو وبسايت كوحوكينا سيدان اوكالا سو كدي بحان ديس هاللوغين ام ساين اب ساين ابكو مركا سيمبل واي مركا ساين اب دهدو ان ايميل كاو كسمي سنسا اما continue with google ان بدنا google هاو كسمي and let's see عنوان عباهن تار عنوان كارت تكسمي سو let's say info at imagine face عن كسمي by the way imagine face هو website عن مردو سمي و AI عن كسمي you can visit inshallah imagine face دو AI so مقع عاقا حيلي قاد لاتي something قلي so okay by the way اني user كو اسمي سيني هاي so مقع عاقا قلي كود اكو سو دعاي كود كاس اكو سو بحاي قلي website كاقا and maxaa ku dhaha in taleefankaaga ku soo dhaca verification kaas gali marka by the way intaas way anaa hada marka user kaga sameysa marka laba qayb uu leeyahay qayb oo pro ah iyo qayb oo professional marka login aan doon real quick saa arkaan interface ka so email key aan ku gali doona cool so now marka soo gasho marka information noocaan ku soo bixi doono qaybtan sidebar key ee saudi taxis information badan oo qoran waxaan waa by the way 10 ka dad in sharxay dhan waxaan ku diyaariyay chat gpt ee diyaari waa hagaa bas marka sida u hagaysa in sa u sameeyo waxa raas waqti badan oo ifu day ma sha Allah so mesh sad bar ki way iska qari karta soo kala soo bixin karta mesh aan xaq fiirin karta in plan iska ana for now waxaan isticmaalaya bait plan ka sabto ah bait ka faa'iidooyin badan uu leeyahay oo aad ku sameyn karto kala custom instruction isa sameyn karta meesha aan ku qori kartid for now you don't need that sidoo kale settings e beta settings ka waxaan ku jiro marka theme ka inaad iska midasho light e tag ya ka dhigato
and chat skin as katirto super dangerous as kilali bit feature sajiro plugins ko kala darto iska xiri karta darto iska magana advanced data in this scan was super super cool why data badan u qaada hada ana asiga ci joogto isticmaala hada marka coding ku xasmeenayo no idea wada gidona data control is so kala so export data is something like that so chat history training kan marka waska dhaaf karta sodo maalin kadib isticmaalayna xun waasiileen marka waska xiri karta so you don't need that damaan hada inaad bilaawto laakiin marka interface ka ad familiar noqoto habadan arki doonta qaybtan waa ChatGPT waxa uu maleeynaa marka waad hadaan plus ahayn kana ku soo baxay 3.5 soo waxa doorka ta ChatGPT 4 GPT 4 ka information badan u leeyahay soo daali plugins and advanced kana waad mid kan ka hadlay data analysis analysis ati kale soo kale browse with bean so soo kale waxa heli karta inaad internet ka access gareys real time so okay inkastoo uusan powerful ahayn sida oo midka caadiga ah laakiin still waxa heli karta information ku saabsan internet ku hadda live ah heli karta default ga waamid ka ChatGPT 4 ka caadiga ah so usually anay ChatGPT 4 ka isticmaal doona and subscription ka bishii $20 at the time had andor and dubeno and asharka and so to ah $20 oo macnaha hadu waxaan dhigi karaa ChatGPT was the only service or any aan ku qanacsanahay in lacagtiisa aan bixiyo the only service wax walba aan bixiyo waa mid ka boqolkii boqol aan ku qanacsanahay macnaha sababta hoosh ii qabta ii hoosh aan oo ii hayo xaqiiqda $20 way ka badan tahay marka masha Allah marka super super cool waay sidoo kalena adeegyo badan aa ku dul dhisi kartaa ChatGPT sidoo kale qaybtiis API u leeyahay insha Allah videos aan ka diyaarin doonaa iyadana sida loo isticmaalo API-yada iyo something like that but for now interface ka focus karna marka meesha ku qoreyno sidoo kale image upload garan kartaa oo aad sharxaad iyo wax weydiin kartaa waad intaas doonaa iyadana sidoo kale qaybaan diyaarsan marka interface ka waa simple horeyna waa aragtay rajeyna hadaan arkin super super simple waa marka meesha aan ku qoreyna prompts ka iyo waxyaalo loo baahan yahay 3.5 ka ayaa waxaan weydiin karnaa prompts ka iyo loo baahan yahay quick kan mar iska fogey this so meesha aan ku qori kartaa su'aalahan information ka u baahan dad su'aalahan waxa dhiga kartaa write an email design a database schema something like that su'aalahan write an email click ta ku siiyo so prompt you edr as you can see prompt yaan kadib waxa lay qoray marka email oo simple ah oo general ah lay qoray this email finds well and I'm need something like that okay hello marka waxyaal specific ah we did no na oo aan ku mari doona marka prompt engineering stores oo gud kali doona marka this is high level why of ChatGPT so let's go ahead and I'm going to see some information kind of aan sharaxney so su'aash ugu muhiimsan marka inta 10 kan sameeyo dhintana oo miisan waa maxay prompt engineering basically was simple term su'aalaha waxa waa qof adoo wax baraayo maxaa baraad macnaa sidoo su'aal ugu jawaabayo marka waxa siinaysa hindi qofaa waxa leedahay su'aalooyin lagu weydiin doona markii wax noocaas lagu weydiin waxaan sheego something like that hindis in asiso su'aalahan markii aad AI la hadlaysid waxa siinaysa information ama su'aal siinaysa su'aalaha leedahay prompt yaa laha marka waxyaalaha su'aasha aad siinaysid so badana sida aad prompt u qortid waxay bedelaysaa su'aash okay su'aash aad weydiisay promptiga noqonaysa su'aal ahaan kasoo qaad waxa weydiinaysa saaxiib ah waxa dhawsa waxaan rabaa movie niyo waxa caaw filna fiirsada ii sheegaa dhahda markii aad ahdo filin aan fiirsado marka wuxuu ku sheegi doonaa movie oo adiga aad macnaha iska general ah ChatGPT no sidaas oo kale hadaad dhahdo movie ii sheeg filin ii sheeg caaw aan fiirsado filin noo ceerta lama yaqaano marka laakiin hadaad dhahdo ka waran waxaan rabaa movie niyo oo khatar ah oo loogu talagalay caruurta dhalashadood macnaha in xaflada dhalashada caruurta marka la sameeyay video loogu talagalay movie qatar ah ii sheeg filin ii sheeg markaas amal wuxuu saaxiibka ku sheegi karaa marka movies qatar ah oo ku saabsan caruurta loogu talagalay oo na xilliga dhalashada waxyaalaha loogu talagalay ChatGPT gun waa sidaas oo kale information marka aad sheegto dhahdo waxa u baahanahay waxyaalaha ee noocaas sida aad u sheegtay ayuu jawaab kugu soo celinaya marka arinkaas waa very important marka prompting-ka aad sameeyneysaa waxaad ka fiirineysaa sidaan soo socodku waa inaad clear ahaataa macnaha AI wuxuu fahmi karaa waa inaad u sheegtaa warka macnaha ujeedada aad leedahay waa inay clear ahaataa sidoo kale waa inaad ahaataa specific oo aad wax gaar ah aad raadinayso laakiin inta wax general iska weydiisid su'aal ahaan haddaad dhahdid ii sheeg wax ku saabsan xayawaanada aad dhahday xayawaan ka yartaa millions of xayawaanaad jiraan laakiin haddaad dhahdo ka waran waxaa rabaa interesting facts ama waxyaalo oo xiiso leh oo ku saabsan dolphins ka rabaa tusaale ahaan
نميري وحل اللي جروا عملنا دولفينز أهربا دادا محوصة مينا مركا دولفينز كاسو information كاسينا يا أوكي مركا وإنا specific نقطة سوكل وإنا examples يسا تسوال هان هدي آد سميني سيد ان story تسوال شيكا قربتا you know جاجي بيتي بواغا لغد حقورا دا معنا هدافة عند غرشيس استوريا سمينو صوت سؤالان استوريا سمينو سمركو انا سيسا سنتنسيس واسي وحكو فهم كارو سؤالان سؤالوين اصو قادر يسامعنا اوكي سو كالي ويدي وحا اوباهانتا اذيك ميلا لير همارين معنا اوكي سو اش اوباهانتا اسبسيك ويدي مركا برومت انجنيرك وحيالانا او ميمسان وحيالا كالن ويجران لكن انتان هدي افهانتو او قرشا كاقدعو ان سؤالها اي وحا اوباهانتا سيكليرا اياد ويدين دوتا ان شاء الله okay basically was said in a qof directions in is okay the way macnaha hadii si fiican aad qofki instruction u siiso waa in aad in destination kasi sax u gaara marka sidaas oo kale waa ai inuu ku caawinaa macna su'aashaada haday tahay su'aal oo la fahmi karo oo wada cad ay ku socoto asiga inuu ku fahmi doona okay and sala aad inta soo marka sala waxaan sameeyay inaad sala ahaan meel aad diyaarinaysa waxaad inaad diyaar starta cunto amal something like that so task yaas marka and sida prompt ahaan u weydiinayna waxaan rabnaa ChatGPT inuu naga caawiyo ina caaw casha sameeyo oo kala rabnaa okay so marka koowaad prompting marka koowaad a weydiinayso waxa waa su'aal ahaan I want to cook dinner tonight okay su'aal askuydis waxaan rabnaa inaan casha karsaarba ChatGPT markan wuxuu sameeynaa information wide response suqsiina macnaha in casha maxaa la cunaa habeenki millions of things aan la cunaa macnaha و general مركا دام ويدي محو إيسو علنا إن جاجي بتي تريغا استعمال دونا إن سايدين تسو نيو جالان دي دونا إسكي حركم for now so هدان باست كودو I want to cook a dinner هدان محو إيسو سارا محو كليا هاي that's great cooking dinner can be fun rewarding experience so أهل أسا كوزو علنا محو كليا هاي نو عيرتا إن ديش كارتي كوسي سؤالي عادي ها أو أذيك على حقوق وكسوع أنا بنا general question لكن هذا specific إنه قتيد سؤالا هذا هذي دوحان ربع إن أنا كريو Italian dinner tonight okay هلا هذا هذا let's say وحان ربع إن أنا كريو Italian dinner tonight specifically Italian كأدرت مرك حتى ورك هذا وحواي وكومين ياي أصل مرك وحكوس هيجي وحيالي أمي مزنا Italian كلوية كاني أيوة كشيء وين صباح okay حدنا ولي واحد بحكي لي من سو أشهد هو أوكي أو حد هذا حن ربع إنا كريو إيطاليا دينر سو أشهد هو أوكي وفي عنده لكن هذه أرتوس more refined أو أدربت restrictions وحالنا سيدنا ركلو حن ربع إنا كريو إيطاليا دينر تمايد that's only vegetarian حد إلين وح ليس كونه سو صار وح سو الحجر كرتاف vegetarian إيه وح يالك لو هليب إيه وح هو بس وجر كنا لكن هذا ده سيدنا ده سي specifically وح يسو صار دهنا مركو وح vegetarian قصي okay I want to cook an Italian dinner tonight that's vegetarian as you can see information كي هو بدلي محو كوزو صار مركا information كلو كدوان أو vegetable كي وح يقصي أيو كوزو صار سأوجد very specific واري سكوفير كوي هوري كوا مكا سكوفير سو waxaan generally ahayn laakiin hadda kan waa very specific oo waxa ku qotanta su'aashaas aad weydiisay okay soo kale waxa ka dhigi karta more advanced oo waxa ku dari karta time ka iyo constraint tiga ayaa ku dari karta skills soo raaxa dhigi karta waxaan rabaa inaan kariyo quick vegetarian macnaha waa si dabaqaysa waxaan rabaa quick wax dheer maro ileen hadda ninkan generally waxbu iska taxay laakiin caymeena waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan karino quick vegetarian Italian dinner oo isticmaala ay kali ingredients kan soo socda macna ingredients kan yahayna macna aad wax walba ii sheegin anuu haysta hada tomato pasta basil iyo cheese haysta afar shan shay anuu haysto sidee ku karin kara casho Italian automatically ninka marka waxa sheegtay waxa siisay jiho oo ku duuli karo marka sidaan dhahdo specifically wuxuu focus ku saari doona as you can see information ki instruction ki saw wuxuu ku sheegay si oo detail ah ChatGPT 4 kum xun oo soo saari doona marka hal mar aan tus difference u dhaxay aragno so new chat aad ahaa ChatGPT 4 default ya doona the same question aan weydiina wuxuu soo saari doona more realistic wa okay wuxuu ku soo saari doona information ki aad u kalbixin doona as you can see fresh ingredient instructions ki more on macnaha waxa waaye detail instruction ku siina warka kooban ila sababtoo ah aad ugu weyn yahay ChatGPT 3 okay 3 waa less waa kan saa ujeedid
xilliga wixii dhan information kii soo saar markaa that's why aw baahan tahay GPT-4 aad isticmaashaan day to day life kiina macna which means GPT balaasa u baahan doonta okay hadii aad diyaar u tahay arrinkaas waa so hadda maxaa fahantay marka ay su'aash weydiinaysid waa inaad aataa su'aashaada detail information ka arto inuu cad yahay contextigaaga inuu meesha ku cad yahay in information ka baahan tahay GPT isla markii wadad iyo qaada wuxuu ku siinaa information dhameystiran oo ku siin doona so waxaan samayn karnaa next level ka sidii karnaa expert level ka dhigi karnaa tusaale waxaan dhahaynaa haddii waxaan u sheegnay kaliya inaan haysano quick aan rabno oo na information ki aan rabno aan u sheegno haddii waxaan sidii karnaa more advanced oo waxaan dhigi karnaa waxaan haystaa tomato pasta iyo cheese haystaa waxaan ii sheegtaa italian recipe sidoo kale waxaan igu guide gareysaa as a beginner macnaha ii maleeyne macnaha mar walba in ChatGPT su'aasha aan weydiisid beginner iyo advanced ii kuma fiirinaa asay laakiin marka aan as beginner dhaho fiiri muxuu sameynaa information kii wuu sii celcelinaa okay hal mar refresh aa dhaho waayo uu soo saari layahay ku haddaan weydii yes waa kana hadda marka haddaan ku celiyo jaadkaaga mar walba kulaaba kartaa inter hataa dhaho hadda marka ninkan weli informationkii saa ujeeda instruction isoo ii soo saaray okay more information oo ii sheegay okay as you can see there we go which means waxaa waaye in informationka aa u baahan tahay structurekaaga ninkaa uldan leedahay qofka u wadid in waxaas dhan ay ku cad yihiin real super cool waaye oo informationkaaga u heli kartaa okay the next prompt waxaa waaye marka waxaan tijaabinaynaa tusaale in posti aa qorno marka arrinkan waxay kaaga anfaceysaa in posti aad diyaariso alaa website haddaa leedahay haddaa qorsheynayso in website oo blog post laga akhristo ad waa arkaa inta badan dhalinyaradu waxay rabaan in blogger wax inay noqdaan ChatGPT wuuba kaa caawinaaba out of the box adoo abal waxay ahaan jirtay website tag soo qor waxaa xusuustaa I think 2018 kii meelahaas aan maleyna blog post aan qori jiray website aan ka shaqeyn jiray dhibi ahayd macnaha inaa content soo heshid macnaha aaday u dhib badnayd hadda laakiin ChatGPT within minutes aa waxaa ku diyaari kartaa intaasoo post ah tusaalahaad waxaan dhahaa marka su-aalaha waxaan ka bilaabaynaa from general prompt ilaa specific tusaalaha haddaa iska dhaho waxaa rabaa inaan qoro blog post ChatGPT general question uu ku siinaa naa haddaadaa fiiliso inter haddaa dhaho as you can see wuxuu ku siinaa of course wuxuu ku leeyahay waayahay maxaartaa ciwaan u cirtaa ilan wax maadan u sheegin okay so meeshaan waxaan dhigi karnaa marka waxaa rabaa inaan qoro blog post ku saabsan fitnesska which means hadda ninki direction assist okay now marka hadda sidaan dhaho muxuu iisu celina haddana intan markaa dhaho as you can see great introduction uu kuu sheegay bodigiigu kuu sheegay informationkaa ka hadlaysa kuu sheegay iyo conclusionka waa sii qurxi karnaa baashaan waxaan dhigi karnaa new waxaan rabaa inaan qoro informative blog post oo ku saabsan home workout ilan fitnesku waa badan yahay fitness nooceertaa okay fitnesskiiya sii cayimina ayay yaa loogu talagalay waxaa uu sii talgalnay busy professionalisk so markaa sidaan sii dhaho ChatGPT wuxuu isku sii dayi doonaa inuu ii diyaariyo more specific oo ku saabsan zigzi dadka iyo arrimahooda ku saabsan ii sii diyaarin doonaa okay conclusion which is really really cool okay positive waa soo qabanaysaa hore haka baasta gareen website haka dhigan iska hubi waxyaala aad kasoo koobiyeen ChatGPT iska hubi insha allah waxyaala kale waxaa laga yaabaa aadan rabin content inuu ku raaciyo waa sii qurxi karnaa advanced aa kasii dhigi karnaa maxaa sameynaynaa waxaa sii dhahaynaa tusaale ahaan post o introduction marka la dhaho marka waxaa waaye post oo bilaaw ah waaye okay oo dadka soo jiidanayso weliba waxaan raacinaynaa dadka inay soo jiidato busy professionalis macnaha qof hadday professional iska dhahdeed busy waa okay laakiin waxaa la rabaa contentiga qofku markuu akhrinaayo in ay soo jiidataba in asiga in lala hadlooy uu dareemo markaasaa waxaan leenaa specifically ChatGPT waxaan rabnaa busy professionaliska especially homework activities analysis adoo focus ka saaraayo waxyaalaha aan u baahnayn equipmenty okay qofku uu guriga asiga keligiis gacmihiisa lugihiis uu ku sameyn karo oosan u baahnayn qalab iyo wax inuu soo iibsado marka ninkii markii oo dadkii targetka a u dirto baashaan oo blog postiga ay arkaan isla markii waxaa suuragalaysa ninkii inuu postigii akriyay indhihii usoo jiitaa naw haddaan dhaho sidaan muxuu sameynaa wuxuu focus saaraa fiiri mastering fiiri ciwaanka uu qofka soo jiidanaa wuxuu leeyahy mastering heart religion amweynigan home workouts stay fit even with
when time is tight, you know, hada xilliga ta time aadan haynin fida noqonay, which means qof oo dhahayno oo work out ka gambado dhahayno mashquul ahay ama aanu waqti mahelay isla markii indhiis way soo qabaneysa JBT fork aan weydiino muxuu sameyn doonaa JBT fork ka JBT fork aan ku leeymaada aragno JBT fork sa ujeeda waa legend waa macna bro way muxuu sameeyay the ultimate no argument home workout for busy peace, which means exactly waxaan u baahanahay inuu sameeyo ilaan GPT 3 as you can see xugtis way yarta laakin GPT 4 as you can see cinwaanka wuxuu yahay the next level really really cool okay marka hadda heli kartid GPT 4 oo aad serious ka tahay barnaamijka inaad gasho content experimentis GPT 4 isticmaal really super cool now fiiri cinwaanka marka aan isla markii waxa ii soo baxay sab niyo ugaa shaqada raadinayo maad equipment ina ma ah waana mashquul santa at the same time waxaan ka dhisaa inaad work out ka sameysid oo aad fit noqotid fiir qoraalka u diyaari wow niki waa bala soo jeedi iyo bahala as a busy professional you will familiar with you know bla bla welcome to the world not equipment work out urwa bala ay baraka sagal meesha waa ajiro and helpful something hadaan ku qancin waxa dhig kartaa follow up question ka hadli doona hadaan ku xani kartaa do you have like salaan follow up question kartaa do you have another way please something like that you know title ku bitil waxa dhay work out hacks for busy professionals no gym no problem amazing right really super cool right had wallahi waxa ahan jirtay shaqadan shaqo aad u dhibada inaa ciwaanka soo heshid inaa ciwaanka wax ka qortid inaa soo diyaarisid what's cool about this aku sheega title kana qabaneena translation ku ugu galeena tii Soomaali aku koris wax dhig kartaa translate to Somali language aan fiirin muxuu noo la iman doona internet jimacsi guriga xirfad leeyasha mashquulka ah ma jiro jimacsi dib mara mana xor Soomaaligiisa waa qaldan yahay laakiin Soomaali marka ku qoreysid iska hubi inaad ereyada sax saxdo okay even su'aalo badan weydiisi uu cinwaanka u tutusiyo macna cinwaanka inuu ku tutusiyo ku celcel mar walba ku laabo hada xor content message ali ogliye saddexdiisa marka inoo iga orda diina su'aalo badan aan ku tijaabiriba marka laakiin marka cinwaanka diyaarinaysa waxa baan tahay revisionist inaan sameeyo hadaan ku qancin waxa leedahay kan kuma qancin hadda Soomaali as you can see inta badan uu ku tarjumi doona markuu tarjumo waxyaalaha aadan maheysto qalab su'aalaha fiir su'aalaha uu weydiinay maheysto waqti firaaq ah dib mala waqtiga aad go'aanka u rogi lahayd ficil leh tabaha maktabahan macnaha waa work out is go okay jimicsi aan buuq lahayn oo ku soo bandhigno meesha amaga buuqa ay waxaan isku aadi Soomaali fiican ka soo saar macnaa refinish ilaa Soomaali waqtiga muqaddeena in hodan kuma aha barnaamijyadan in English ka xoogan oo aad u heysto in luqadeena wax badan kama qorna aniga luqadeena qoraal badan mala marka waxa baahan tahay inaad tatoosiso laakiin fiiri shaqadeena lagu qabtay qor xogti uu ku qoray kaliya ereyadan ku haboonin bedel oo habay super super cool one so kal expert level ka dhig kartaa macnaa website kaaga marka prompt marka blog qoris iska qormaa waa ina SEO wax iska fikirtaa marka waxaan leenahay waxaan oo qortaa SEO optimize introduction or blog post ya or low talent professionals ka ayda focus la saaray quick no equipment home workouts ayda la isticmaalay keywords or efficient workouts home fitness and time saving exercises macnaa si specifically waxaan u sheegay SEO ilaan hadhowdi markii la raadinayo Google ka qofku wuxuu raadinayaa efficient workout, home fitness, time saving exercise. Waxaasna markii la raadiyo inuu xaalada blog postiga uu soo qabto. No equipment markii la raadiyo inuu blog postiga soo qabto. Ilaan SEO waxa waa search engine optimization kan search gaas markii waxa la raadiyo inuu pages ka hor ka soo gasho markii la raadiyo ciwaanadan oo aanu kala. Marka ku baasti kare ku baranto waa kana qaabka u diyaarinaysa markii waxa u jeeda markii waa specific waa wixii aanu baahan inaan taabaray. So marka waa high level prompt oo wax walba strategy oo SEO ku jiro magaadoodi sida wax urubta adiga ana hadda hal ciwaan aan soo qaatay ciwaana badan aan sameyn kartaa you know ciwaan badan sameyn kartaa so tusaale haddii aad waxaan ku tusi doonaa sida ChatGPT uu isticmaalaysa sida luqad inaad ku barato luqad daarato tusaalan waxaan u qalqaadaa marka beginner intermediate advanced oo qalqaadaa
تسالان دادك بلوغ اح وحيلان تسالان سيو دها goodbye please and thank you in French لوكالي نانا سيو ديها teach me على ذا سوالان مكا سو قادو كوبي على ياه برومتيغا برومتيغ already when he saw the area so نين كان هاد ماشان هال علاد كلاجري كرتو هادا دان سيدان اوغو باستي كريو حالاقي اوا inu Soomaali u beddel u maleeynaa ilaa jaadka hor u xasuusta marka laba mid ah sameyn kartaa ina clear ka dhigto ama jaad cusubna fanaad marka jaad cusub oo furaas u san in iga qasaarinin so GPT 3 ga again isticmaala fork waxa yara advanced ka isticmaal doona now as you can see here sidan wakana hello marka aratid bonjour way bonjour oh good bonjour pronunciation ka hala bonjour bonjour okay soo kale waa marka arato hello inaad dhahdo ama good morning qof inaad dhahdo sa u jeedo fiir halka erey google marka weydiisid musuu ku dira laakiin ninkaan marka saan weydiiso waa lagu kal saari dabaaq iyo ku siiyay in gormeel isticmaala information ku shoo goodbye oo kale waxa waaye ohrah wolf pronunciation ka lagu sheegaa hada even goodbye marka dhisid waa french language so super super cool as you can see waxyaalo badan oo faa'iideysan kartaa so wasi weenin karna waxa dhiganaa su'aalahan subway situation key aw into french u bedel su'aal waxa dhigartaa markaan intermediate learners ku waxay weydiin karaan sidaan oo kale waxa dhigartaa su'aalahan erey intermediate ku waxa qofka ereyadii uu yaqaan laakiin waxa isku xirkiyo raba marka waxa dhigartaa su'aalahan waxa diyaarsaa dialogue of french oo dhahay shopper store oo iibinaya shoes su'aalaha meel dukaan aan wax soo gaadirtaa marka ereyada la isticmaalaa muhiim waa haddii su'aalaha aan xamal wadanka aan joogo ee luqad ma aan baranin laakiin waxaan wataa translation ka wataa marka waxaan ka fikirayaa hadda mid si gaar ah anigu shaqeeyaba inaan sameeyo aan ka fikirayaa okay wadan walba aan tago markaas in ay si automatic marka ChatGPT really we soo saarin hadda ChatGPT assistance ay soo saarin which means luqad aad tartaa bari kartaa macna waxa hartay adiga si gaar oo kuwi oo kuuliba ku gaar ah customers gareysa ka danjala tutorials ka diyaar dana waxa la soo interesting wa really so now hadan we dey fear waxa we diyaar dana so you can see shopper ka xuleeyay french way ogo hi I'm looking shoes for a special cousin can you help me okay so gal waxa dhig karta marka dialogue uu diyaariyo waxa dhig karta can you add please the pronunciation pronunciation si lo qoro laakiin iska gaskaray can you add please the pronunciation of each dialogue something like that of each dialogue let's see as you can see bonjour something like that hello true waa lagu sheegaa mana pronunciation ka everyone client yi markii oo sameeyo adiga hadlaysid pronunciation kiisu ku soo dar macna marka waxay ku fududeynay in hadhowdi aad luqadda sidaas ku sii barbarataba okay ereyada si loogu dhawaaqay anything like that helisa so waa isku xirxireysaa dadka luqadda active ku ah way ku fahmayaan marka hadaa hadashid xataa si qaldan u hadashid ay way ku fahmayaan su'aalaha dadankan oo kale marka aniga wax u sheego way ogyihiin inaan si fiican ugu dhawaaqoni laakiin adasayna way fahmayaan inaan waxaas ka wado way isoo qabanayaan ama way ii sheegayaan okay so marka qofka malugulayaabaay markaasaan u qalqaldiis laakiin barashada kuwaad and super and handful way okay that's marka in wayga u isticmaali kartaan waa idinkaga dhexbixi doonaa marka luqad walba ku tijaabi kartaa marka waa akhri kartaan meeshaan ku akhri kartaan information kan waa soo xusay dhamaan insha Allah so waxaan marka ina translation oo kale hadaan u baahan oo ka waran in waxaarta book english ah istaan book arabic ah istaan book spanish ku qoran ila akhrisarta buugii wax ku qoran ma fahmiis maxaa samayn kartaa marka waa soo koobiyaysanaysa buug wax ku qorna ama buugnana u dhiibaysa ChatGPT 4 ku waxa ogol yahay ina buug u dhiibtid ba okay hadda waxaan sameynaa marka sheekadan soo qaadaa waxa leeyahay sheekadan isoo koob sheekada dheer waaya waa ugu talgalay story ana soo qaada marka soo qaado waa u dhiiba waxaan leeyahay sheekada waa tan control intrale wili ma aanu u dhiibin promptiga waxaan leeyahay hello waxaan hayaa short story or title case sidaas yahay waxaan rabaa in aad igu bedesho multi language presentation story waxa ku saabsan tahay something or like housekeeper ah and sidoo shiba something like that and waan ki wax aartay u qeex macna
sida urubti u kala qeex kadib waxaan ahayna waxaan rabnaa inaan noog bedesho historian somali noog bedel spanish french turkish iyo german noog bedel so inta soo kubiina ogow ya kala se u kala saareysa kan tagsiyan uu badnaa promptiga markuu waxaan ka hormarinayna double quotation ama single quotation soo jeedid si uu u fahmo in promptiga kan tah kuna u yahay qoraalkaaga marka inta la leeyahay qoraalka almond description kan somali warkaana maalintii hore koronto dareemay oo ku taal kaliya dhulka badda waxa ku yaala buur aan ah oo u dhaxeeya cadaan iyo blue ereyada koronto dareemay ereyadii koronto dareemay waxay ahaayeen nin waayeel ah marka wuxuu sameynayaa lighthouse keeper kan oo maleeynaa inuu sharxayo laakiin as you can see luqadda kuwaad soomaaliga ayuu noo dhameeyay spanish ku soo saaray french soo saaray turkish soo saaray okay super handy mashallah okay so this is really about GPT 3 what GPT 4 I think wax oo ka sii qatarsan noo la imaan laga yaba oo aad u sii faham okay cool so hadan ku tijaabi GPT 4 ka real quick and hadii wax uu ka bedelay in case kan waa promptigi waay waxaan ku koobiyeena textiyan soo koobiye real quick markale Soomaaliga idran waqti hore waxa jiray raajo adag oo horyaalada badda aan ka kala go' lahayn still waxa uu qaldooyaa laakiin erey qaar oo xajir Soomaali and translation fiican loo hayn kuwaas marka adi inaad daba gashaal gaar ah hubiso laakiin GPT 4 as you can see aad u advanced u yahay aqyaartan kale and soo kale waxa dareemaysa inuu soo daahoyo sababtoo ah waa daatada wax ka soo akhrin waa aad u badan marka that's why u daamanka stop generation as kale waqti uu isna igalo minin and iska jooji and la sato ku ma fahmaa da iso generate kiray hata marka mesh waxa ku fahmaysa in markii aad in translation hogan am something out in at promptiga hadheerada dibmala waxa la rabaa inaad u sheegi karto sida wax u rabto aad u cadeyn karto ilaa sababtoo ah hadaa waxaan dhaanay marka aad story sameeyaynaasid waa ina examples iyo wax bixisa ChatGPT markuu waxa u fududaanayso in wixii uu isla markii analyze gareeyo oo datadii isku aadiyo okay so circle ChatGPT waxa uu isticmaali kartaa brainstorming in fikrad akur ah isu su'aalahan aniga hadda marka sameynay imagine face oo website AI ga magacaas imagine face ChatGPT ayaa ii keenay brainstorming ku sameeyay magacyo raba dhahay oo magac marka aad ma sameeyay waxa sheegaysa business kaaga ideadiisa sida wax u rabto in muxuu qabanaa ChatGPT ereyadaas inta isku aadisto wuxuu ka soo saari doonaa waxyaalo ajeeb ah marka aad brainstorming aan fiirin su'aalahan hadda waxaarta inaad in brainstorming sameeyso marka brainstorming ka sameeyo score to in topic kaaga am problem kaaga waa inaad horta qayxan yahay oo cad yahay macna sugal waxa weydiinaysa an open ended question ma su'aal iska furan oo adeysid su'aalaha ChatGPT inuu meelo badan wax ka soo fiiriyo haddi specific mu noqonaysa marka wad horta go'o fikradii ya furay macna kadib fikradaas markuu ku soo saaro aw waxa samayn kartaa marka ID-di uu ku soo suggestion gareeyay su'aalaha waxa aad waxaan rabaa magac oo kalena e generate greest okay business kaaga u sheegay waxba u sheegay markaas wuxuu ku soo saaraa open ended oo wax iska furan oo ku soo saaraa then waxa leedahay marka niyo waxa aan ka helay okay bal kan ciwaan wax badan ma kasiiraadi kartaa su'aalaha 10 list markuu ku keeno mid kale bay waxa leedahay niyo kana ka helay kan 10 kale igisi kan 20 kale igisi kan 30 igisi 100 igisi waxba si idhi kartaa macna sugal waxa ka fiiri kartaa angles kala duwan markuu listku ku soo saaro waxa leedahay niyo waa okay ka waran hadaan kan time ku bedelno something aan sameeyno ciwaan kan saan hadaa yelna ka waran ninki caadi ula sheekaysanay qof hortaada fadhiyo oo kala waa kadib ideyooyinkii dib u bedel discussion ka samee challenge-yada iman karo limitations-ka ay leedahay ideyadan maxaa dhici karo xogtaas dhan uu hayaa uu ku generate gareynaa kadibna summarize iyo wax ku samee marka hal mar aan fiirin scenario oo brainstorming oo kala salaam waxaan rabtaa inaad samaysid blog oo focus ka saarayo sustainable living macnaha dadka nolosha inay u kala kacdaarato waxaan rabtaa marka inaad idea la imaadid su'aalahan articles ideas aan rabtaa inaad samayso bishaan su'aalahan ChatGPT markuu waxa weydiin kartaa sidan oo kale ha ChatGPT waxaan ahay blogger oo specialist ku ah ciwaanka hebel meeshaas aan specialist ku ah waxaan rabaa marka inaan idea
oo beginners ki interesting ku sameynayo dadkaas oo rabay inay noloshooda ka dhigan and eco friendly biga caabi karta arinkaas marka ChatGPT dhahdid sidaas oo kale ChatGPT isla markuu wuxuu ku soo celinaa response oo kuleeyaa yes sure meesha aan markuu ku soo saaraa 10 ciwaan oo kale ku soo saaray leen adaa meesha waxa dhahday ciwaan isii marka 10 ciwaan aan markuu ku siinaa 10 ciwaan markuu ku siiyo waa wada akhrisay isla markii ishaada mid baa ku dhacay something like this oo kale markii markuu mish ishaada mid ku dhaco hadaan keliin waxa dhigi kartaa 10 more ama 20 more 30 more waxa la dhigi kartaa kadib markaas waxa leedahay okay waxaan ka helay an article noocaas aan ka helay okay ee manis detail manay igi sii kartaa information ku saabsan in subtopics or information kasmi igi sii kartaa ChatGPT isla markuu wuxuu ku siin doonaa information kale ku saabsan kadib markii aad sii hesho waxa sii samayn kartaa inaad sii kordhis oo waxa dhigi kartaa su'aalan outline ama inaad content aad sii weydiis soo waxa dhigi kartaa seasonal eating ka wax information igi sii kartaa ilaa sababta meesha markaa weydiinay oo wuxuu noo soo saaray cinwaano oo subtopics ah oo ku saabsan and food mainly seasonal and eating organic something like that kidi waxa sii dhigi kartaa markaa ka hesho cinwaanadan ama tagiskan mid aad ka heshay waxa leedahay information kale ma igi sii kartaa okay kidi waxa waye ChatGPT wuxuu ku leeyahay information kale adigu waa qof oo advisor ku ah dhinacaaga fadhiyo oo su'aashaha aad weydiinayso oo ka daalinin waa macna okay mar walba cinwaan cusub isoo jeeshay garee isi wad aad dhahaysid super handy marka arinkan aan soo celiyay marka tusaale marka ka waran Soomaali blogger ataa waxba qortaa waxa jira content-yada ugu badan adduunka waa English content-yada marka ChatGPT saas u weydiiso cinwaanada ku soo saaro then udir translation udir waxa dhada igu bedel Soomaali kadibna ereyada aan fasirada saxda loo haynin erey la fahmi kara kadig su'aalan ereyada haddii uu sheego waa arkteen erey adag waay waxa la yaab buugti hore inuu ama wixii hore inuu ku dhagan yahay adan luqadda oo dadka hadda ay fahmayaan inaa ku hadasho waay marka blog qoreysid waxa leedahay marka niyo Soomaali igu bedel blog markuu ku sameeyo ila English uu ku soo raadinaa koodar English markuu soo dhameeyo English markuu ilaan wuxuu helaa xog farabadan oo Soomaali uu san helin oo soo helaa markuu English wax ku raadinaa so english kan samko ku keenay waxa sameeyay markii i translate gareen leedahay waxaan i tarjun somali u bedel kadib ereyada bedel really daily waxa sameeyay kartaa 3 4 shan mar qaar da waqti badan hayso 10 post ya qori kartaa oo dadka and views fi ana ku heli kartaa hadduna ku xiran karto and ads isoo kale sameeyay karto and partner ala sameeyay karto brand iska ila soo qof aanan noqot ama social media ha ku shaqo kartaa content yada social media waa arteen dadka caanka ah lacag fiican ay qabtaan sababtoo ah and magacooda ku gataan barnaamijkan ChatGPT uu isticmaal sidoo kale maalin brainstorming ku sameeyo madanka maxaa ka jiro fikrada dadka ay ka helayaan sugar waxyaal kale idin wadaaga memes oo kale waxyaala faniga ah sida uu sameyn kartid oo page sameysa karta and dalia ku tina si loo isticmaalo ad image generation ku sameyn karto by the way so kale imagine face loo isticmaal karta you know limitation ka macnaha waxa waye kili wuxuu ku xirtaa imagination ka wax adiga fikradaada so ChatGPT aba ka support gareenaa adiga dadka fikradaada hayn asa u diray inuu xaalada fikradu ku saabsan yahay waxyaalaha ilaadi bal asa ku soo wada taxay so meesha marka aad anigu idinku aan recommend kareena inaad barnaamijyadan aad fiirsan oo aad ka faa'iideystaan insha Allah waxaan galayna mak section saddexaad professional skills ina isticmaalo ChatGPT tusaale ahaan waxbarashada ina isticmaalo programming ka ina isticmaalo marketing ka writing ka digital entrepreneurs ina isticmaalaan external services oo kale ina isticmaalo marka tusaale ahaan kan sanad waxbarashada oo kale macallina tahay macallin marka tahay marka waxa mar walba u baahan tahay inaad diyaariso outline is 10 wax ina isku adisa u baahan tahay okay su'aalaha way digirta waxa kamid ah marka su'aal ahaan a lesson of blanka something is me waxaan ugu talagalay elementary school oo students ah waxaan rabaa history of computers arwa mana ciwaankaaga waxaaga inay clear ku ahaan now let's see aan kobiyeeyo aan bilaabo and aan dhaho ChatGPT isheek automatically wuxuu sameeyaa ciwaanu idiyana nujida grade level elementary ka elementary aan dhaho subjectiga and duration ka objectives ka material ka u baahan tahay introduction development timeline ka macna 10 ka wuxuu ka siinaa macnaha in naashal wuxuu ka siinaa generally and outline ka waxa lagu diyaarinaa okay sida uu maamul leh then
marka ku diyaariyo waxa dhig kartaa in aad refining ku sameeyso okay waxa dhig kartaa in aad expand ku sameeyo laba computer history lesson plan oo elementary school ayadoo ku jirto milestones completing ka biographies ka something like that ereyadii si unique u sii sheegay marka sidaan ugu daro muxuu sameeynaa fiiradana kubi alay automatically marka expand planning ku sameeynaa information ku sameeynaa objective ka waxa It's really super cool, right? Wuxuu ku hagaa sida in aan macnaha macalin ka weyn oo kale oo ku hagaayo oo kale waa super handy marka aad si kan solo isu waqti naga siin lamaanin si kale advanced access dhigi kartaa okay waxaad dhigi kartaa computer history sida noo ku sameeyo macnaha inaad specifically fifth grade iyo si kale timeline ka highlights ka something like that macnaha wuxuu ku diyaarinayaa super handy oo casharo oo isku aadan ugu diyaarna marka online ka waxaan ka shid ciwaan walba barkaas casharo ka sii diyaarnaysa super super cool waa so dadka marketers ka magamayshan for why okay sidee marketing ku sameeyaysa su'aalahan hadda arigaan aad ii muhiim u tahay dadka dhanaad waxa iska yeeshay social marketing ahay ebla ahay marketing aan sameeya ChatGPT ka faa'iido karta waxaan sameeyaynaa hadda su'aalahan marketing ku binaa sameeyaysa let's say ChatGPT aan harta ina sameeyid marketing and bees out bahantay in ad bromty waxyaalaha soo smas marka su'aalahan hadu waxa baanta marketing ku binaa smasid oo aad u rangreenaysid waxa harta meel kafee cusub ina furto meesas kafee marka waxa baantay marketing hoogan u baantay you know magaci marka waxa laha sana uu sheegayna su'aalahan waxa lana ChatGPT soo dhaw waxaan launch gareeyay waa new kafee oo dhahay hebel oo laga leeyahay Colombia waxaa marka ina ii sameysid complete set of marketing material oo qoran sida soo socoto invitation key warmka iyo ina ku promote gare products key waxaana ku soo dar waxa ku soo daray email campaign oo ku soo dareysa subject keys iyo wixii soo dhan wato origin key business everything samay soo kale waxaad ku include gareysa in waxyaala ahaan waa chocolate caramel notes testimonials soo kale waxa ku dartaa e-lipid and discount ku dar offer ah shaqal snippets oo ku saabsan website kan ku bigiisa oo sunrise unique selling points ah no samay social media post no samay oo aan sidoo kale ku dareen hashtag iski waxyaaleena mind blowing you know halaan information halena niyo soo dhisada aan ku biyo aan aragno maxuu noo soo saari doonaa sagal waxaan u sii sheegayna si hubiyaan leenahay jajitu marka qaro inuu kugu adkeeyo laga yaaba waa u sii sheegayna insure leenahay ama please keep in mind waxa la israaci hadana wadan past code of year muxuu noo sameyn doonaa email campaign email ka wakana wake up a new dawn with sunrise rose early bit of her insight super handy wa and wan ka bi soo jiito email body for good morning cafe corado I don't know ereyga italiani baba qaro is english I don't know so email ki diary is super cool wuxuu ku sii daray rice ki barnaamijki lahay ha ilaabin ina ku soo dartid testimonials ka soo kale ha ilaabin la discount ku wakana uu ku soo daray soo kale muxuu dhahay kan waxa umleena kan waa source ee way wishes warneyo ka waran ewan ki kale la ugu dii marka maxaa atana xigo snippets website ki la sameeyay points ka social media posts ka aad xiisi ugu hanaan fiiri social media muxuu dhaafiri introduction sunrise roast okay hata emojis aad u diri kartaa ana hada ma u diri laakiin asaba automatic qaad waxa dhigi kartaa emojis raaci salaan embracing down fiiri sunrise hashtag iyo to ku dare we thank you Colombia highly something like that wa khoraal ahaad u macwaay qofkii oo aad u galay launch special like bixiya lagu daray hashtag kadibna hashtag idi waa kana order link ya meesha u gelinaysa su'aal meesha ka order gareysa lahay fiiri waa wan farta u wac bisni oo arinkaas ii sameeyaa dha waxyaaladan ku qarin ka bedbedelo change ku sameey whoopsie super super cool haqiqatan marka khayaaray fursad aad weyn ka jirta meeshan ina waxaan jeena ka faa'iideysan doonaa hadduu ilaahay karaanno socol entrepreneurs ayaa waxa u baahan in maskaxdoodu waxoodi meeshaan ay geliyaan ay ka faa'iideystaan something like that soalan hadda markii business ay bilaabayaan dadka entrepreneurs ama ay
globin ku sameeynaa business code wuxuu baahan yahay in taskiyadii iyo examples ku waxu baahan marka meeshaan fiiri marka wuxuu baahan qof inuu market research sameeyo business iyo generation plan inuu sameeyo hadii kana tusaalan managa caabi kartaa su'aalahan market research oo ku saabsan su'aalo business inaan bilaabo raba oo sustainable fashion industry fashion industry gaana marka wuxuu ka raadinayaa su'aalo isku aad ah kadib waa si weynay kartaa waxa dhig kartaa neo waxa raba in depth guide oo sameynayo market research a market research oo sustainable fashion industry waxa ku dirtaa marka customer-ka in waxyaalaha muhiimka ah oo customer-ku leeyahay sanan market size-ka demographics-ka competition analysis-ka trendy you know ChatGPT si hagaysa okay waxa leedahay waxyaalaha even asaas uu ashii wadi kartaa waxa dhig kartaa prompt ee diyaar prompting hadda aniga waxaan anim soo qorin okay asa ee diyaari asa waxaan weydiinaa su'aal ah new business aan diyaari araba oo something ah waxa raba prompt oo ee hagaysa ChatGPT inaan weydiyo oo ee sheegaysa waxaas waxa markaas aad u baahan tahay asa prompt ku diyaarinaa promptigaas asa si weydiinay marka waxa leedahay marka waxaas aad isla ciyaara okay brainstorming lagu sheegaa waa intaas okay sometimes advanced inaan ka dhigtaa laabta okay waxa baan tahay su'aalahan business plan inaad diyaaris okay su'aal meesha waxa dhigata online business arwa oo tech startup am something heavy la mana code kan waxaan soo siin doonaa waxaan soo gelin doonaa linkiga hoose ka kala degi doontaan refine ku sameeyaa kala bedelaa something like that okay hadaa tii advanced ka dhigto hadhigata su'aalahan comprehensive business plan oo tech startup ah oo focus saaray solutions AI solutions or healthcare market analysis marketing strategies operational plan something okay ani asaba si xujeeyo waxaan asaan dhahay new e sheg prompt no as of business plan lo generate gareena asa iso dirkan kadib asasi wadi asa iso generate gareena super cool one advanced that in axe electro something like that okay so galo hadii ka preparation waxa sameeyna some presentation or bandig or fikrada wadataa dad bandig or something like that investor or has sameeyna some business plan ka ina tus asa dhahan iyo slide disk ee diyaari ba okay slide disk ala hortay ilaahay dadkan ee diyaari slide disk ya marka waxa aartaa sameeyna marka su'aalaan mobile app startup ama web hebel something ama ai company gaga sheegaysa then wuxuu ku sheegayaa waxyaalaha ku saabsan hadaarta advanced in access dikto waa usii sheegaysa waxa leena detailed online arwa oo mobile app startup ah oo ku saabsan points ka oo ku fargareenahay market ku xeelo baahanya solutions ka business model ka monetization strategy ga competitive analysis ka team ka even request super cool macnaha kan asa easy diyaari baan jaa GPT si diyaari prompt aan asa usii diray mana okay ka fahmi marka meeshaan in aad u baahan tahay something really cool marka akhyaartan waxyaalahan isku dadaya and ChatGPT really game changer why okay so well, even the customer query as maker ta oo aad su'aalan qofa wuxuu ka soo dalbanayaa and return policy skin out sheet su'aalan ina wax ka gatay wixii ku maqnaacin policy waxa sanaa u sheegtay arta like template response yana ko biine niki waxa lagu diyaarinaa email ama qoraal isku aadan oo policy ska return policy ska sheegay okay check this out email su'aad ah ama qoraal jabid kana time frame ku wixii waxaan qoonin bedelo super handy way okay really any barnaamijkayga AI aad aan sameeynaay ChatGPT wuxuu iga caawiyay 160 aan dhig karaa even 40 leeyahay aniga waxaan sameeyay 60 ni kana shaqaysta adi haqiiqatan macna code iska qaar and ina ku sameey even hata refactoring ina even an ku update gree something and typescript isticmaale waxyaalaha qaar hada image ka marka la macaamilaysid super confused wa images ka types code library the image ku shaqeeyo wa super confused asaa waxaan dhahay marka shaqaysanayo ah wuxuu iga caawiyay si caadi ahniyo wuu ii kala kiciyay marka runtii super cool waaye waxaan rajaynayaa inaad tijaabisaan dulaa kanaano shaqal waxa weydiin kartaa prompt crafting response su'aalahan qoraal oo detailed ah u sheegi kartaa su'aalaha waxaan dhigi kartaa waxaan rabaa qof oo detailed response oo customer aanan happy ahayn oo productiski saas ee dhowr mar waxnaan gatay wixii waa u soo waayeen marka something like that okay ama waxa weydiin kartaa taas waxay ahayd okay shaqal role play training aan sameyn kartaa waa in qof uu role ahaan ciyaaraba oo hebel aad tahay ChatGPT markaar waxa wax uu sheegi kartaa inaan role u sheegta dhahdo new role hebel aa laga rabaa waxaa samey okay waxaa taa qof hebel macalin aad tahay ama assistant aad tahay hebel aad tahay
assistant عمل ودخل مك assistant عمل ودخل ما okay very nice so the most exciting part وكنا مك for coders I think ماشي أروح بدنا نك ديار دونا videos بدنا نك صور ديار دونا لكن for now introduction coders كبرك وحال لغة هذا أرينك هلا واي ChatGPT game changer واي really و game changer صوتوا any language او استعمال كرتا TypeScript JavaScript React Node and anything you can imagine okay anything وحول بو استعمال كرتا مرك هذا وحنا نكون تصدونا and سيد لو استعمال ChatGPT لقد سو برا كرتا سمتي لك ChatGPT سو استعمال as سؤالان tutor او كلي اما قف معلن اما منتر اما code generator سو استعمال اما قف كود كو حالين ايوا okay هرو حجر جت على لا قف سنه سعيد كو حالين سما معلن راضي هبل راضي قبب حتى ChatGPT يقول جو اساكو حالنا وراي الناس كلاف اوكي وحا ويديك ChatGPT انه كا حالي انا لغه حسب بلاد سو انا جافا سكريبت انا برتد انا كو شيك بيسك كونسبت سينتاكس انا كو شيك فيتشر لانجويج كا سو كل حو شيك غرا اكزامبلز اكسرسايز كويزز ريسورسز او كا عامنا انا كو براكتس غرا جافا سكريبت يعني او ماستر اكو نقط سؤال جاتي بتي وحويدين قرتا إنه كعبيو specific code problems سيدا tasks كا سؤالهن functions loops object array يروح يلاس إنه ويدز وكشرح استيب by استيب هذا فهم حريقة تانية لاين كام فهمني لاين كام حكوا دا وكو علني سؤالش سؤال جاتي بتي وحكو generate grenade code names أو كشيء جايس وحشقيان سيدا output صباحا يسقلي إنه كود debuggers sometimes علاج أكو حلس sometimes ما أمر والبا هذا علاج كويس علاج أنا وحلس هذا وتجابين دونا إن شاء الله ina ilaada ku xaliso sometimes performance ina optimize your code ka waxa la yaa inuu iska dheeriya oo bas danta ma ku qabtay aad taaganta laakiin uu san optimized ahayn oo code oo professional ahayn maxsameeyay markaa u dhiso xaneena code kaana refine ku sameeyay automatically wuxuu sameeyay code oo wuxuu ka agriya qof oo 20 san javascript qoray oo loo ka agriya so jaji wuxuu ka caawinaa advanced topics in advanced object oriented programming functional programming asynchronous programming web development all that stuff you know imagination is how I maskaxdaada ku xiranta soo gal wuxuu ku sheegay design patterns ka best practices ka frameworks ka libraries ka oo aad ina barato projects aku start super handy way soo gal javascript ChatGPT wuxuu ka caawi kara in innovative task assist am creative ina ku noqoto sida ina generate graphic mock apps aad isticmaalo dali game song ina sms soo gal هذا هو غوري كرا حتى إيفن أوكي يلو هذا هو غوري كرا موسيقى ده كوش مين اللحن كوكو ديارنا أسمع قاعدة لكن حددت قانون قفل لحن كسبينا أي واحد صدقته معنا سيد لوج رباقة أري ما سيدو كعبنا واس سوبر كول أوكي هذا هس إن سمين سمين نجرب يا لكن أوكي وحوش ماشي أوكي so imagination and language and knowledge of استعمال كرتا الناس مثل courage original and engaging content as you can see ChatGPT وحاول استعمال كرتا anything you want بوا قوري كرتا فيديو سوق ديار كرتا social media content writer كنا كرتا blogger كنا كرتا anything you can imagine معلن كنا كرتا even okay أني حد وحو إيجري بتر معلن معلن أو professional إيجري أول ورسك عبد عبدي أجري لكن حد وحان دريم ويا إنا أهنم professional أو دادك كفتوض قشكرة you know صوت محام دانا حد مرادين يزيد إنجاز ولي ولو بهاي معالنكا مدي داني مدهاي معالنكا مشوكا بحاني شخدي دا لو بايد دونا بي وعكا ودا معناها مو بهاني زغوف إنو كدو لتاقنا ChatGPT آيا وحي أباها انتا وحيالا لوجيكا أمري كرين سمتايمس وحيالا سؤال وهينين إي وحيالا سؤال مكاس وإي بهناني ساوكي okay. لكن هاد إي بهناني سيد أم معالن مو بهناني سيد هادي معالن كاقا حوايا ومعنو عن قوثا كورسوين كي أقاتي أما سمتين لكذا معناها وحادي عقرتو إن مرول بقى إي بهناني كرتي مركي علادي رتي وقبزة لكن تياتي بيتي علادي ولي بينا ساقو حالنا هذا انتو سنة قابكا وتحرا عينو علادها إي وحيالات okay so macallinkii markuu wax ka maasay macallin waxa uu baahantaa bisu waxa yaraa complex ka ah oo aadan fart u taagi karin sabti laakiin inaad ula xalis way so tusaalahan javascript inaan barnaarna macallina markuu waxaan leenaa su'aalaha I want to learn javascript can you help me to get started ma kasna noo maxala ay koob yaan doho new child of friend so gbt4 cam3 waxaad is for us demand on for now get started so as you can see step basics kan u kuleeyay JavaScript, JS, محلو استعمالا Environment is set up جريسو
kadi first code ka qor. Okay, JavaScript you know, me jabit again, you know. So let's see, let's test. كبران برنامج كي أوري عن قراءة سؤالات وحسمينا إنك سكان عم كل حخرة. Okay, so عنده copy path. So hello. So أصلاً ودي كره حتى سأورع كرينا لكن فرنا وأنا ما دام أقانو عن وقت يسوقه إنت على أزبون زي جاف يلا. You know hello world وسمي super cool. So مركا لقد مركا برنا يصير super handy way معناها سي فضاء ودي كتاه جاجي بدي مركا وحنو عنا كوزو صارو وحساد داركتين كدي بحلينا اوكي محا حيقة مركا hello world كدي كوبي عندنا مركا hello world واعرقني محا حيقة علينا وسنح سي حجة سنينا علينا great what's next مركا اكونفورت بلكو نقطو كده hello world انا فانتو كدي بحا برنسا variable اسكا data type اسكا operations operator اسكا so called function اسكا super handy one really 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 cool one JavaScript مكا ديارينا دو جير لها JGBT والله عجيبا دي لها إلي ميكاس هلاحظ حق أن سمي حقوقة مدو أهد أبدال إنا هلاحظ عشر أسكو كينو أو رسر سيقو دو وحو اسكسو أدي لكن هذا داكن هاي سالها تايم إقوقة هذا الهن به سأوجد super super cool why really async and wait and callbacks promises you know array method risk even while was a shake marka saw xadi kartaa marka ciwaan hebel asigaar u galeena su'aalaha waxaan ka bilaabayna variable asa su'aal ku weydii doona muxii soconayna waxnu caas ku dhii doona okay so waxaan dhayna okay already yari bart waxaan dhahay ChatGPT marka waxaan ku dhii doona dhe please give me an exercise exercise soo sheeg boodi laakiin waxaan dhii kartaa ciwaan gaar ah aan galno su'aalaha waxaan dhii karnaa ciwaanka variable ka aan galno okay ama hadaan hadaan min aad aali kata okay let's start with the first lesson first concept ama hadaan now variable inuu yahay hor ka fahmaa first ani waa u sheegay laakiin maxaa sameeyna variable waa hor ka fahmaa mujida variable iska waxa loo isticmaalaa sidan var let const and variable xaan loo qoraa code kiwa kana data types string number and boolean undefined null you know wow next time javascript key marka update gareena course key wa arki doontin improvement aadina ku sameyn doona javascript aan isticmaalay super handy wa inshaallah sanad cusub wa update gareen doona qorsheysa soo da course ka soo qaaday ku bishaaray soo dilay kara loq okay you know and arin kaas markuu waa barashada luqad walba asaas sabada javascript waa tusaale javascript convertible ku ay asaahad ee fudud aan idin tusinay waxa ku barakarta python waxa ku barakarta php waxa ku barakarta node waxa ku barakarta react waxa ku barakarta any kind next you know any language sky is the limit su'aalan cilad si u xalneena su'aalan waxa ku baratay cilada ku soo baxday waxa practice gareynaysa so su'aalan cilad horto ku haysto ana qeexda su'aalan hadii karta waxaan rabaa inaan saas sameeyo add event listener inaan ku daro raba buttonka ee web page ka laakiin functionka markaan ku xiro ma bal waa ceyba kaliya markaan ku siiyo maxaa dhacay meega caabi karta marka sidaan dhahay kadib waxaa qeexda code kaaga la wadaag su'aalahan macnaheedu ninka asimo mu ku fahmaa hore ma ka fahmaa waa ina code ku u baasti gareysa su'aalahan code ka aan qoroy waa kara aleeda javascript iyo copy-na saw baasaysa okay su'aalahan hadda code kiina javascript ida intaan ku bedelno ee kaadi real quick script ee aanan ku bedela so let me copy this elada jirta aragno and okay there we go script yana ku bedela okay my button ka waakana so now click da ina si arrow my button maxaa dhacay fiiriyo refresh on layay dadka javascript iga yaqaano أشرب هناك سمعت دونا جنغوريا ماشي هم حولي فيري cannot read properties of null reading at event listener which means هادا كليكسي مش قينا بالكان إلا دانا جرت مرك أوكي كان أنقصو درميشان أوكي إلا دانا جرت مرك إلا دانا مرك قادي ساو حالي داي إلا دانا إيستو you know إلا دانا إيستو وكو بيينيسا ChatGPT tech past kule so kalan code kala wadaag markaas waxaan leena code kan ku biyaa hata
codkana uu ku bii past ku leh inta marka dhaado wuxuu ku leeyahay errorka u jeedid return null waa because sasas address in id aradinono aw how am i button waa fiiri ila dijirto javascript case sensitive waa my button b waa capital anin small aradinoya marka ma la soo qabanay ad event listenerkan marka wuxuu ku leeyahay ChatGPT wuxuu ku leeyahay my button aradinusa laakin actually waa my button b the capital ay ku tahay si aan marka arinka u xaliso waxa u baahan tahay in my button kan ab the capital ka dhigto kadib oo ku shaqeynaa automatically code kii dib kugu soo celina maxaa sameeynaa code kii isoo kubiyay hadduu san isbeddel sameeynin aan fiiri waxa isbeddel ma soo sameeynaa fila yes code kii isoo soo kubiyayna kan control a control v yale now on kulab code kii refresh aanaha now click other button as you can see button click it automatically wuu shaqeeyay so sometimes waxa laga code kii inuu ku shaqeeyo laakin si uu shaqeeyo ma hubtid okay su'aashan waa weydiinay kan waa fahanay solution waa fahanay thank you sanlanay su'aalahan ciladu waa xalisa ma hadu soo noo sharxay ahadan waxa sidii karna new ciladu waa xalisa waa okay ciladu waa xalisa waa okay laakin sida u xalisa ma ii sheegi kartaa solutions ka amarta intra le macnaa su'aalaha mar qaar aragt code ka ku shaqeynu laakin wuxuu ku shaqeynu ma ogid waa kan amarka wuxuu ku leeyahay ad event listener kaas sameeyay waa libe ku sheega macna waa فروين دمين فروين وحلو قراء الليجري فروين وحيو قرويا اوكي اللي نسوته انا دمين نقضي وحيو فهم وحيو سي كليرا ستيب با ستيب او ايو شرحو يا جيبي دقن you know best practices و even حتى وحيو كوشي تلوينو كو قدر صنع معنا super super cool alright there we go so that is مركة how او جا جي بيتي او استعمالي كرتيد علالها او ويدين كرتيد علالها لقد ان شاء الله tutorial او in depth يانك سمين دونا قيبتا كودينكا for now لكن فيديو غام حاروا generally in جا جي بيتي يسيدو شقينا يانكو فانتان لكن ان شاء الله دوان واكا سمين دونا so كلس حسوسنا قيبتا اي بي اي غانو سمين دونا ان انا جا جي بيتي ان لينا ان سمين سونا او انا غنو غارا وكي هاتكا سوا general ina do dhaxta barnaamij kisiis dhex sameyn kartaan duu ilaan kana noqdo ChatGPT qayb wuxuu leeyahay marka la lahayd plugins marka kan wuxuu gaar u yahay xusuusnaada plus users adink in qofki ChatGPT 3 isticmaalo ama 3 ga muusura galas marka plugins ka maxaa waa functionality dheeri ah su'aalaha ChatGPT waxa yar hadduu san qaba karin jiro had company waa weyn jiro waxa kamida Zapier oo kale Instacart ka mid ah Omen Table in waxyaalo badan macnaheedu sky is the limit بقلال بلاغي نسا كجران بلاغي نسا مركو حكا سعيدا ايان انا استعمال سوالا حد بلاغي نو او قارا ان سنا اد او هلي وحكا مدى ميم كرييتر كا او قالي ميم كرييتر كا وحاوة سمعين كرتاب جروب اما سوشيال ميديا اكاون او ميم مو يقلي جرد كارينا ادي وحي انا ديسان كرا ساعتا لمرو مركا وحاج جرو مركا a lot of types كالدوانا جرو وحا اد اتقانين هاد او اد اركتان دريك هوتلاين كان marka aan fiirin dreegan ayadoo tusaale ah waxaan dhahay su'aalahan adoo isticmaalaya dreeg hotline blin somali boys ee garaliska wax ka sameeyay meme ka sameeyay koobi aan dhahaa horta blogging iska aan ku shubto marka gasho meeshan waxa tagaysa qaybtan oo blogging ka marka wax ku dooran ma lahan oo dhahay aan ku shubto very nice blogging store ka tag okay aan dhaho kuna blogging key ma la kartay kiksu akhnaa inaan kan aan raadi oops waxaan leeyahay meme creator oo maleena there we go I think long scan uu sameeyaa kan sawiro diyaariya kan aan fiirino meme creator kan kana xawaar fiican install aad ahaneysa new intay ku jiraan all popular intay ku jiraan installed kan yes oo noo dhameeyay iska cancel meeshaan aan imaanayna markana noo dooranada control v ku dhahay use drag markan waa dhooc noocyo kala duwan oo aan xabac mala ka soo qaada laakiin boqolaal xabac jirto adiga raadi daarato dreegana aan ah aan inta soo Soomaali galis ee boys kum xuno soo saar dola ogaa jaa GPT isku jawaab ma soo saaray mar walba hadda isla san hadaan tab kala ku weydii wax kala ii soo raadina marka isku mid ma soo saaray mar walba wax cusub ku keenaa arinka xisaabta ku darsada Hello, when someone says Somali girls can't play soccer, when you see Somali boys cheering for their sisters on the field. Ahwe dina hadana. Make a Somali
like Somali football, something like that. Okay, Somali football. Let's see. هذا ما أنا بدتكم حاسين سو مشغولني وحباس هو قلني ساعة. Okay, لكن إذا بلاس نقطة دهية. ناسو ساري وحول when you hear Somali football. It is not just a game, it is a community celebration. بلا وحيالا بيبو سوق ترسوك لو حاسو صاري كتا صاران Arsenal and Man United وكالا دارو وحيالا دادك قاد اسكو نعبو واي Arsenal and Man United by the way I'm a super fan of Arsenal اهي there we go هذا هو هذا يوكب حي مركو حان ليك را أرسنال مان يونايتد ااا ألو استعمال هاي دريك عند هامرك use دريك I think دريك سو قرنيد حسوسته دريك هوتلاين سنة راعينا دريك استعمال له so labaatan ka xab ee wax ka badan waa si weydiin kara xadiga taa meemoyin kala nasi so meesha marka waa ila fahanteen qorshaha as you can see really when someone says my united will win when Arsenal is top on the table of the table you know super handy way so dadki waxa waaye waa maalin biciwaana u dhiibay saamicna oo ku soo saar doona so in sheeg labaatan nooc kala duwana ku jirto kan kaliya marka dareegaana idin soo qaaday waxyaalo kala sameyn kartaan so waxyaalaha kale waxaa kamid ah meme creates kaas waa sheegnay waxaa kaloo kamid ah web chat extension chat sonia kamid ah workout generator kana aad u helay workout generator kan waxa waaye waxaa sameyn kartaa website ama general oo dadka ka saacidaayo in gymki waxyaalaha ama hadda gym yirtahay something like that kana active ka dhigana hadda inta check saarto active so workout kan meesha aan ku weydiina marka waxaa leeyahay su'aalan write what are some effective workout and exercise to develop six pack abs so I'm with no equipment something like that I can ta intra dayna image video everything oo ku soo saara waxyaalo ajeeb ku yahay blanky something like that some yoga blanking استعماله يميا okay information out there sano e ade hanu raha sameenina ilin meemadi wuli hesta amalena stop alena ani u chada fura co to be more concise aw noqoto hadarta iska qaad laakin hada marka new tab fura isla marka u fahmi doona sarjeenayo let's see waaw mel cidlo ila adeya mel cidlo ila adeya marka to be more concise and effective and abyss use the plugin and how si sheega mana workout generator mujida use the plugin ila plugin ka ushaa plugin mi isa ta ushaa si u fahmi mana sometimes inu isku dhaxay calag yaba oo hore ka fahmi waay hada plugin ku muxuu sameeyna fiir plugin ku muxuu sameeyna in work up ku sheega sidoo kale wuxuu ku sameeyna sabirki hadaarti video ku soo saara hadaan fiiri jidda video ga click ku siinaysa youtube video ama wuxuu ku keenaa check this out you know super cool way fiiri video exercise video something like that super handy wa waxaan inaad aad gasho aad jabi degan ku bashaali kartaa okay super super cool okay so last year malena kan dali wa basically wa image generator wa abada aya samay waxa weydi karta anything oo markaas ku soo dhaca weydi karta salaana waxa sameeyna high quality mock up isa ku sameeyna am sawir caadi ah weydi karta hadii tan prompt yaas gelin so let's see andora no hadu jaajibid u xidhaan waan ka bedelnay doorashadan hal meel aan ka wada dhignay marka version kaas wali ma aan helin turbo ga and dali ya dooraneena حالياً نتصال عن generate high quality image for a man wearing
business suit at wedding party, something like that. So dali wash qasana dali tree super cool way ukuso sari dona sabiro adi adaqtaru ah imagine face or kalwa imagine face basically asina model kalu istamalu lakin dali more on halu tringri sabiro okay check this out. Wow, mashallah party wixidan soo saaray, as you can see wedding key asigina waxa loo galiyay wedding key wixii something like that, super cool, you know, super cool. So not only this, waxa generate garee ka taa marka banners design hadu waxa qorsheen web social media ina asa aan u dhiibanayo aan doonayo shaqeeso banners ki samay now hada kan u diro fiiri nasa sara mock up model e-commerce website u diray design ku inuu lahaada something like that coloradeeda u sheega. Let's say blue e color white kadigan dahay is rich point ya usi sheega so kal banner iska u sheega wax walba u sheega intara leeyahay dali marku generate green saat salan waxarta design oo salan oo kale ama subax wanaagsan galab wanaagsan oo sheegi karna, you know, hadu we din ina even check this out. Oh my god. Sawir kan banana kan ku furnaa taa soo dhaweeyna xogeer. So download gareeyo idahay. So for open ku dhe. Wow. Check this out. Come on, oo say igsto usan ahayna the best of the best, laakiin u jeedin in meesha wax maraayaan. Okay? The next 2 years maxaa u maleen kartiin? حال دينا نغنيس. واو. Alright, so غيرتا هذا أما تسنتهين فيديو غان انتا ساكسو غوغ بيدونا وحاجيرو وحيالا بدن ونكهالي كرنو جا جي بي تيكو سابسان حادة for now even واستعمال كبسا إذن لو داقي سيديل عقلوك سميكرا وسؤالي إيقدا حقو حيواي and a lot of businesses arkay oo laga isticmaali karo ChatGPT lagu isticmaali karo oo aad ka faa'iideysan kartaan xirfadaas. Hadda ChatGPT wuxuu noqday xirfad sida programming toos xirfad ugu lahaa hadda kana xirfad noqday. Marka ideas weydiiya ka shaqeysiya maxaa wadan kale iman kartaan, maxaa banaanka la aadi kartaa, in account sameysa social media monetization ku sameeya and even qayb video ajiro hadaan idin la wadaagin insha Allah adigana in research aan ku sii sameyn doona, laakiin waxa yaal badan hadda arkiya jiraan oo tools fara badan edib ku jira wuxuu yahay in xogaar super and busy no ice mr kan marka, laakiin insha Allah in qoraal u badnaan doonaan maalmaha soo socda in tutorials kaga, laakiin bishan insha Allah tutorials badan adin haya adu ila karaan noqdo isku aadan. And so kalu waxaan focus saarayna React, Next.js, Node.js, MongoDB, maalmaha marka isha ku haya janalka in cashar badan aan hadda isku aadiyay oo diyaarintoodii wuxuu aan isku aadiyay kaliya doorist ay u dhiman tahay bishan insha Allah news kalena waa idin haya oo aad soo gudbi doona adu ila karaan noqdo aad uma sentin insha Allah. And Nikki Raba and channel ka adan subscribe wili saarin, please subscribe sir. So kalu waxa iga in iga la socon karta Facebook, X aka Twitter, isso kale Instagram ama in insha Allah sawash notification ka wax walba markaas in ku saabsan aad uma sentin. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wa MC Hamuda oo aka Mahmud oo idin leh habeen maalin wax ku taay wanaagsan insha Allah. Tutorial ka inuu useful yahay arjana hadii aad wili like saarin like sir, hadii aan subscribe dhina subscribe sir. Assalamu alaikum.